وفتي وهجامين يقدومي كحجين كي أقل كسر موليد جهاد أيام ما أنت سوق جاري مجلد الجربهاري حرمت قبل كجذو وحنا هالكاسي كسر دوي مسؤولين كتر سن مامل كدق ماذا ورهذا برشة الرجيت كا إيه سراكيل كتر سن عيدا كدولة ده قدومي كحجين كمامل كقبل كديني يقدومي كحجين كا لبعد إيه مامل كدق ماذا أي قبته كلمة سو دوين كتشي دي مانتا إن نسوق جارين وفي وفود هرا عالمية سنة تركيني موليد وحاكل الله سعود الجنرالكا جنرال كالمو يتخانين وفدي قوادين مشرحين حلو عيالا بوحا وحاشرفنا إن سنة تركيني سودة وينو جنرال كنا عن سودة وينو أو كحيين كقيبتا أين لجوا أن نغلق قيب غلان راي رينتا يفرحادا وحانو مرينا حلق يفرحادا بدنايد دورشادي أن والسوغين أي كبلابتي قربهاري aan shaacintoodii xalay tala fasaxay haddana civic society-ga iyo shirarkii hoolkii lagu dhex jiro maraba inaan ku sii dheeraado qodobada waawada ahaan doonaa martida ayaan siinaya tixgelinta koowaad laakiin ka maamul ahaan ku xigeenka gobolka waxaan soo dhaweyneynaa wafdigeena noo imaatay sharaf aad leedihiin soo dhaweyn wafud fara badan ay noo timid maalmahan ay socdeen oo senator Mawlid uu ka mid yahay iyo generalka Abdullah qaybta iyo wafood kale oo musharaxiin leh iyo maartay wafood kale waan soo dhaweynaynaa hadaan nahay maamulka degmada Garbaaray waxaan noo bilaabanayaa doorashooyinkii aan maartay wax badan ku soo taameeyay inay Garbaaray ka qabsato oo maanta aan u taaganahay inay qabsato insha Allah weyn qabsomaysa waxaan leenahay senator Mawlid ku soo dhawow degmada Garbaaray iyo hawlihii kale oo maartay aad u timid iyo deegaankaadi general sidoo kale ku soo dhawow waxaan ku soo dhaweynayaa kala musharaxiinta u timid in maartay u tartamaan kuraasta gudoomiye ku xigeenkii aqalka sare senator Mawlid Guhaad ayaa ka waramay safarka uu ku yimid magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo oo la filayo inay dhawaan ka bilaabato doorashada golaha baarlamaanka barasaabka xigeenka iyo barasaabka gobolka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Garbahaare saraakiisha taliyaha guutada taliyaha qaybta dhammaan saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Garbahaare ilaahay baa mahad leh waa ildoogsi dad ay ka muuqato farxad ku soo kacay farxad ku soo kacay amni sida uu jeneraalka sheegayay dad amni ku seexday amni ku soo kacday aan maqlin dhawaq iyo dhibaato xabadeed muddooyin sanada waa ilaahay mahadi Garbahaare meelaha nabadda lagu tilmaamo ayay ka mid tahay waxaan ka mid ahay mas-uuliyiintii matalaysay jubbaland ku matalaysay shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka iyo dowladda dhex socodkayga wuxuu qayb ka yahay inaan xaqiijiyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Gedo gaar ahaan degaan doorashada Garbahaare inay helaan mataladooda dastuuriga waxaan marqaati ka ahay oo aan indhahayga u jeedaa xasilooni aan caadi ahayn insha allah hawsha intaa wixii dhiman dib baan guddiga doorashada iyo maamulka iyo odayaasha iska wareysan doonaa asalaamu calaykum Mawlid Jamac Faarax Mawlid Galwaaq warbaahinta Shabeelle magaalada Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedo shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha